جزاه الله خيرا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ واد بو مهتسن يهي وقتي كوبان إيو صحابة دي النبيغا يهوين كي ساها أيو إن صار انتي مشاحيي أن وحاو شيخ وسو قابيني رنتي وحايد قيبت سؤالها إنه نوبحنه سؤالها وي فربدين شيخ إلا هذا واقوة صعودة مركا دي انتي سورة قلع وانسكو أوروريني مركا واحد شعلها هاي شيخ سؤالها وان يسور راح راعينا إياه دبديدنا إن شاء الله واحد رجينا يا شيخنا مر إسراعية جوابه مركا صاول الصعدة سؤالها إن غيبت كوات كتيرة وحوية قف أيام إسلامي إسلام مركا أنا دبي سمعنا أنا أرق أنا واحد دون يا إنا نعفيه محايل جدبون سؤال سؤال شا أدو هدان قف إسلايني عفس أو يديستي أو يديدو محايلة سؤال تعلم مدعا وان إسعفني والدمر كل بقى دمر كان إسعفي إما كسي سؤال شو موقته لكن قريها يجا إسو متقنو وان إسعفنو سامحناكم سامحناكم وان ندي لكن حق قريها متقنو سؤال شاسي جوابتي دو محايل قونيسا een qaybta hadaan ka baxno caruurtaydi oo Yurub iga gashay sheekh ma u tahriibi kara caruurtayda dartood haddii waa tahriib ma u safri kara ma u tahriibi kara su'aasha kale gabadhu markay gurigeeda ku tukanayso adey jeer waxa aynu dareenaadi muadinka masajidka u dhow baa adimo la maqla marka ayadu gurigeeda ku tukanayso أذان كهو دعاية إقامة دي من الله إيمان إيسا وما قيم إيسا يدو صلاة دي دهور أما عصر من مغرب وقيام أو قيم إيسا قبردو حدي أي غلافيس أما النقاب كتو كتو معادبا أي دي وحي تعيش هاي إن لعودي أصارك الله قطمو إن أي هيلي بي عنتنا سميسو والدك إن رالي قلينا علم وادنا وشيكتين ديوانا أرهن مهيمة دينتو محايكا قبتا ما دام أي إذا أنت أكفر حيسو دي هادان سارك أي عودكا كتمو سواشا كالي الشيخ مهرد أيو آبهي ليه يهي وحلقو إيبيا سيجار أنو قنا إنان بانهو مشاقايستو بيل كالا نقاسي يدو كان كا سيجاركا محارام با سواشا كالي الشيخ waxa igu badan sahwiga salaada dhixido salaadii aan ka sahwiyay iska kay dhex dartamayso maxaad igu la talin lahayd sheekh aniga iyo ninkayga ismaanu arag muddo 3 bilood ah gurigana waa wada deganahay aniga ayaa diiday gurigana waan wada joognaa waanan u cadoonayay diintu maxay ka qabtaa odagi waaniga ku furtuuray sheekh سواشا كالي شيخ نينكايغا وانو كالا تغني مهرنا إيمسين وحان دونيا إنان اسكون نقونو داد كونو وحي إيغو إلاهدين اسكومان نقون كارتان محاي دين توكا قابتا شيخ سيدي أيو أقابا قبيسان ايا قوفكا حانوسان ايا اي دخترك كوتيرا مولا طبو مالا ميا شيخ نينكايغا aya sala ayan salaada ugu taag laayahay allah maxaad igu la talin lahay sheekh allow way sheekhan ku wareejinaya bismillah wayn soo koob ka bisay in waqtiga insha allah uga faa'iideysano su'aalaha saddexda ah ee la xiriiray xurgufta dadka dhaxmarta iyo waxa laga yeelayo markay labada qof is seegaan نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحين نقواني يي صدح عشاء وحكا بضانينا لك لما قدانين إيه ليس سامحو مركا أذيقون واحد نقطة كاوه الرأي سيادوق على طو خيري يدا وخيرهم البادي وبالسلام لبدا قفوح خير بدن بلك سلام تكو بلابا مركا تليفون ودر أما الله كولا سلام وانكو عافيي مركا قفكا سيهدوكو عافي وإيساق يكوها ليسا ويحي أدلا رو ريسيات كو ريبت وخير بدن يهب النبي وكان هطوب بلا باي سغو ان ادغوريك تكتا وحبشر دماها
وحنا مهمهون دائن ليس عفيو ليس سامحو هدي هذا وقال انت هذا قادتين ده إساقا مركا حلكي لجرع تاسي مركا دوركوا كاوية هذا لكن مروال بين هذا واناق هالكي كسي وضع حتى دانو كعافين هذا ديبها ونقنن سواشا شاق إسا ما او تهريبي كرا عرور تايديو دابد دكم مقال ما يتهريبكو حاران وحنا لو تحكالين ينو يهاي قفك او نفتي سدلية إلهي نوح ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما إلهي وذين حريستنا يا استلينا قفك عذو لح مرايا بضها مرايا السحراق مرايا يلقي نفسه إلى تالك هلاك بسكره ذي مركا عرورتنا كلاتها لي حاولي دون أرنتا صوك لي ودمر كواب عورة أرنتا سين أفك صوم رسام بماها مركا سيدي كلا دوغا كيني لهاي دوغا عن هذين لهاي دون موياني إنا تلاوضا قلبا تغيا وحاران أذان كأي أقيمة الروح الدمر مركا قارس قد تكنيس صلاة ويو أدامي سمر كاسي سنة سنة ويو أقيمة سمر كاسي فرق تكنيس لكن قايلين ما يسند مساج كلا جا قايلية دي النفط هذه ضد كان لا تكن يوم بين مقشين يسا وصلاة الرج وحي إلى هذا يوم بين صلاة الدمر كنا لا هذا هاي إلى أصاء رور الدليل كلا سارة نقاب كيو أن وبها الكل إذا ذق عم قشقة أنت أي صلاة كوتشرتي تكن يسوى يسكب حين يسا نبي يقول حلو مرتوا ناس جودة على سبعة أعظم وحلا يفرد تضبح من بين أنا كسر شوده مركا على علىها يوتشج أيا كتيرة أنت أوي بنين دون تا أنت أي تكنيسو مركا أي هذا وتفصل هذا كب حضنا ويسكب حين كريسا سؤالش عشان أروح هاي الرشوة للروحان روحان تي من اللالوش كرايو سنوند يو هليب يو عذر يو حمل سين كرا سيروحي دمركا هيدا أي دبيين أي داوغا فقانا ما أيو نساطو أما حانون كوباوغا بقوه ما يو حاران وحينو لا يلدرانها إنسيقا لالوش كيسي محادو ما لينسا هدي چينكا لالوش كيسانا لغو دارو عالم كاينان أركيني نغابا قرصون وحيا لادو باينغو سيبادا نايس بركا حالكو وحاوي يقفكي وحانون صداي صابتانو لحانون صداينا وحاوي چيمانكانو لالوش يا عدادين يسي وحي وسييو بركا سنة دي اللبا إيا صدح مركو قلاد علاجك وطاقو إيا لغا علي إيا لغا عدادية عشرك إيا قرانك إيا ذكرك إلهي لغو وضو وي كخفيف دورا لكن وحاران تيمن ظلمي وصعدا إلا لالوش سيقارك إيا وحكا صابحا وحاران إذا ما يسكوما خلاف سنة عالم كمسلمين تا والد كان كواني أدوغونا هاعونين وإنا أمو تيسا والد كوحانينو يا وحدن بيا وضد لغا صاب بابا يوكالي وقفكو هدي حاران عيد لغا سوقا تدوا وديدا يا مركا حولي حاران تهانا نو عاسم وي لكن هذا ترى اسكا سيرا وهيشو عادي بيكون نقول انسا حاران مركا والد كان كوانا يدوغونا اسكا دا سهوي غا ايقوب بادن سلاة دا لحلي دا محايالا وحاد آد ساقا ناريسا دي لها يكما انقاليسا شايدانك وحالا تكود داليسا قلب غا غينا تسوچو ديسو إلها ينا وحكو أماني مؤمنين تا الذين هم في صلاتهم خاشعون وددك مركا اي تكن ايان إلهي اسو تشيدا ايان حولنين ايان سي تشيدين وحاد سكود داليسا سي او كاقق او حاس تدو ناكسان او خشوع لين ادلت تكتو ميلو ناكسان او فيعان او انبوقي بلايا كسرين اتكو عبادي ستو وحكم اذا ادية تشير مركا او كورادا وحاما دورانين يولي ما دخرين يكو علي انان لسي وادين مر هداد كو علي سمر لغاد هكو علين واي مر سدحاد بكو ديبيا مر افراد بكو ديبيا مر كو كورادا فاتحادي ما دخرين اخري مر كو كورا مر لغاد برباد كتك تيمي اسكدا واد لاده قلبي قاد كل لاده وان دمي ايه هلا سي وادين سيانو هراب كوكو سي وادين سواشا كلايا انيقا ايه وضايق واكا لحران هاي انيقا انا سبب تحقا ايه كاتمي دي هداد دم بيقا قران ايسا كتوبات كان كل هدي عاد لاده هاي انا نكل موينو انيقا وضايق ايه waxa u sababa aniga dambigii waad qiratay ilaahay uga toobadkeen nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa uu noo tilmaamay ruuxa tumari markay ninkeeda gogosha kaga durugto iyadoo ka gardaran malaa'igta ilaahay inay nacdalayso ilaahay inta waagu bariyeyo tan nacdasha malaa'igta ilaahay iyo ta ilaahayna qofka muslimka ah ma qaadi karo oo carada alle wax weyn xaristi oo aad uga fogaato marka toobadu waa waajib weyn aad raali galiso hadii aad adigu ka gardaran tahay isaga laftiisana wixii uu kaaga gardareen si xikmad laad ugu sheegto xumaantuna waxba ma tarto labada qof ee xaaska ahayna inay isxurmeeyaan iyaga ugu mudan marka nusuus fara badan oo xuquuqda xaaska ka waramaysan akhriya
si aad uga cibro qaadataan oo uga faa'iidaystaan. Su'aasha kale ninkayga wuu furo inaanu isku ceshanno ayaanu doonayaa, maxaa yeelaa ama sidee loo soo ceshanayaa? Ninku wuu soo ceshan karaa, wuu ku soo ceshan karaa, wuxuu oran karaa xaaskaygii heblaaye guurkaygii hore ayaa ku soo ceshaday, waase haddii aanad dalqada ka iibsanin ama aan dalqaduhu dhammaanin ama aanad cadad bixin saddexdaa jeer kuma soo ceshan karo. Marna waxaa loo baahan inaad nin kale soo marto markay dalqaduhu dhammaadeen, labada jeer kalena in lagu soo geed fadhiisto oo dee ehelkaagu ku bixiyaa loo baahan yahay. Marka culimada sii weydiiyey wixii tafaasiila, su'aasha kale waxay sidee buu u gabagabaysanayaa qofka biyihii kari waaye bukaanka ahay? Wuxuu gabagabaysanayaa gacmuhu saarayaa ciidda, wejiguu marinayaa, marka labaadna ku celiyana gacmaha ilaa suxulladu marinayaa. Intan hore hadduu mariyo ilaa halkaa saacadda lagu xidhana way iskaga filan tahay, laakiin qofku goorta uu gabagabaysan karo wayna biyuhu dhibayaa oo dhakhtarku kala taliyey ama isaguba uu tijaabiyey. Laakiin qof biyihii kari karaya oo isticmaali karaya ama dadkan ag jooga ay dee u weysayn karayaan ay u nadiifin karayaan gabagabaysiga ma isticmaalayo. Su'aasha dambe aan ninkaygu waa taariikh salaad, maxaa yeela ama miyaan ka cararaa ma shaydaanka uga tegina dawee oo shaydaanka ka soo reeb oo waxaad kula dadaashaa siduu Ilaahay ugu toobad keeni lahaa u tukan lahaa salaada? Salaaduna waa cibaado aad iyo aad u cajiib oo nabigu tilmaamayba arrinta u dhaxaysa gaalnimada iyo islaannimada inay tahay. Culimada qaarkoodna dee gaalbaabay ku tilmaameen, laakiin sida culimada islaamku u badan yihiin waxa weeye weli xeerada islaamka inuu ku sii jiro caasi weyn uu yahay. Marka haddaad xigmad isticmaasho oo aad isku dayda inaad badbaadisaad ku celceliso oo haddaad wax ku dhaanta aad ku laaluushto oo saaxiibada wanaagsan aad raaciso oo wacdiga culimada aad u keento oo ehelku waaniyaan, waxaa laga yaabaa inuu hagaagi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ehelkeena rag iyo dumarba inta cibaadada fududaysanaysa camalku ka xumaaday inuu hagaajiyo. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran, ilaahay inagana haynagu wada anfaco. Qaybtii labaad ee su'aalaha anigoo si darandoori isaga daba keenaya, sheekhuna si darandoori uga jawaabayo. Sheekh, markaan yaraa waxaan la soo koray reer abtigay, waxay odhan jireen inantan aabaheed ayaa fidriga sakaatulfidriga ka bixinaya. Markaan xaafadayadii ku soo noqday markii dambe, waxaan ogaaday inaan aabahay fidridii iga bixin. Maxaad igula talin lahayd ama maxaa igu waajibay? Su'aasha kale, waalidkay oo iga horgeeriyooday oo aanan u samafali jirin intii uu noolaa, haddana dhintay, subxaanallah. Maxaan u samayn karaa imika? Waan dareemayaa dembigii aan galaye, maxaa imika xaqiisii aan u gudi karaa? Su'aasha kale, ninkayga oon biil isiin, xaq intee leeg buu igu leeyahay? Ifur haddaan ku idhaahdo ma dembi baan gelayaa sheekh? Su'aal kale, qof dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa? Su'aal kale, caruur agoon ah ayaan haystaa, lacagta agoonta haddaan wax ka siiyo hooyaday oo indhala iyo walaashay oo cagala ma dhibbaa ku jirta? Goorma ayuu meherka gabadhu ay heshay sakada laga bixin karaa? Su'aasha kale, sheekh waa inan waxaan u baxayaa waxbarasho dibadda ah, maxramna ma haysto, maxay diintu ka qabtaa? Su'aasha kale, xaajigayga ama odaygaygu weysada ma iga jabin karaa? Su'aasha kale, sheekh haddii dhafoorka aan iska gubo, marku qofku xanuunsado haddaan dhafoorka iska gubo, miyaan ka baxayaa xadiidkii qoladii nebigu uu sheegay ee 70 kun ahayd ee bilaa xisaab jannada ku gelayay? Su'aasha kale, waxaa xaafadda yaal bugaag iyo kutub badan oo uu lahaa odaygaygii oo dhintay, haddaan sadaqo ku bixiyo bugaagta ma dhibbaa ku jira sheekh? Su'aasha ugu dambaysa, qaybtan labaad, moobeel ma laga akhriyi karaa qur-aanka marka aan ku jiro waqtigii aanan salaada tukanin?
su-aasha sakaad fadrigayga ayaa lagu leeyay intii aan yaraa, ma reer abtigay mise aabbahay? Aabbaha baa lagu leeyay. Liyunfiqduu sacatin min sacati bulaay, qof waliba intuu karaya ha bixiya naftiisa iyo caruurtiisa. Haddii uu heli karayo wey, haddaanu heli karaynin waxba soo qalayn maayo. Laakiin haddii uu heli karay inta aad yarayd, waad u sheegi doontaa, waana la soo xisaabin doonaa, waana u bixin doonaa. Haddii aanu bixinina, adiga intooda isu soo geyso, inta sannadooda ay ahayd ayaad bixin doontaa. Waayo sakaat fudrigu waa faral. Wixii farala marka laga tagana ma dhacee, waa la qaleeyaa. Siduu nabigu yidhi, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, xadiidkii saxiixa. Deynta ilaahay baa ku habboon in la soo gudo, la bixiyo. Waalidkii uu dhintay umanaanse ma fari jirina, maxaa yeelaa imikunka daba tag samee, ducadana u badi, sadaqadana u badi, dardaarankiisiina fuli, ehelkiisii xidhiidhi, saaxiibadiisii soo dhowee. Waxyaabaha khayr kale markaad ku dadaasho iyo xuquuqdii uu kugu lahaa, waxaa la rajaynayaa inuu ilaahay samafalka kaaga dhaafo. Ninkaygu haddii aanu ibeelinin ifur ma odhan karaa, waxaa fiican inaad sabirto oo aad dulqaadato oo xaqaad leedahayo. Ilaahayna wuxuu dhihi, waan tacfu aqrabu litaqwa, inaa cafiska bixisaan ba alla ka cabsiga u dhow. Xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa isfuraya, waxbaa isfasakhay, way yarayd ama may dalbi jirin. Marka inta sabri karta sabir, haddii laakiin aad sabri kari weydo isagoo waxhaystana ogaan uu kuu qadinayo ehelka gaadhsii, hadduu ehelku waxba ka qaban waayo, garsoorkii maxkamad aad gaadhsiin kartaa si markaa tallaabo ay uga qaadaan. Laakiin marwalba sabirkaynu horreysiinayna. Qofku hadduu dhinto qur-aanka ma loo akhriyay karaya, waa ma la odhanaya intoo qur-aanka la akhriya ilaaha u ajriga iyo thawaabka qur-aanka gaadhsii? Culimada qayb ka midi way qabaan, qaarna waa diidan yihiin sida imaamu shaafici oo kale. waxaanaad moodaa in daliilku soo arooray mid dee laga qiyaasta un mooyaane. Daliil caddaynaya qofka dhintay in qur-aanka loo akhriyayo ma jiro. Siba haddii lacag laga qaadanayana, waxay culimadu isku waafaqsiin inaan loo akhriyaynin. Marka waxaad ku dadaali doontaa sadaqada inaad u bixiso, ducada oo lacaga aan kugu jooginna inaad waqti walba u ducayso, siduu nabigu sheegay, awwaladu saalixu yadcuu lahu, walad wanaagsana u soo duceeya qofku markii uu dhintay. Xoolaha agoonta ma ka siin karaa hooyaday iyo walaashay? Wax ma ka siin karaa agoonta aan hayeen hooyada wahay? Haddii ay wax u tarayaano, dabcan ay u adeegayaano, ay kula hayaan oo ay u nadiifinayaan oo iyagu ay dee musaacidiin ku yihiin ay kugula dadaalayaan, waxbay ka cuni karaan. Siiba hooyadu oo dee iyaga ayeeyawa, habar baa la yidhaahdaayo habkay baraysaa caruurta. Markaa marnaba kama maarmayaan caruurtu wehelkeeda. Marka dadkaa wax ku taraya ee qaraabada ah, waxna u keenaya wixii ay helaanna ku soo darsanaya, waxbay la cuni karaan, waana dheefsan karaan. Ilaahayna wuxuu yidhi, waantu khaaliduuhum fa ikhwaanukum, agoontu hadday wax isku darsataan oo kiinana laga cunayo koodana laga cunayo wax dhibi ma jiro. Meherkii ma lagu yeelanayaa sakada? Sakadii miyay ku waajibaysaa meherkii oorida? Haa, way ku waajibaysaa. Haddii ay ninkeedu heli karayo oo uuna diyaar yahay inuu siiyo, oo iyadu ay markaa ku dayso oo ay ka qaadan weydo, sannad walba waa ku waajibaysaa sakadii 3,000 oo dollar meelaha hadduu qiimihiisu gaadhsiisayn. Laakiin wax yaroo 1,000 iyo wixii ka hooseeya hadduu yahay, marka qiimihiisa la eego saka kuma waajibayso. Waa deyn weeyo, qof kastoo deyn ku leedahood ka soo qaadan karayso waa lagu leeyahay sakadii ilaa adiga u daystee. su-aasha kale ahayd, waxbarashaan doonaya inaan dabeed ugu baxo maxramna ma haya, ma tegi karaa, ma tegi karaysa? Waayo maxramku waa waajib, inay ruuxa dumarkii safarka u kaxaysato. Inantuna had iyo jeer fitnada ayaa u fudud inay ku dhacdo. Waanaynu aragnay hablo keligood intoo dabeedda loo diray ku fitnoobay, ama ragga ajaanibtee shisheeyaha laga kari laayahay dabeedaha markaan marana. Soomaalidu waxyaabaha wiilasha jaamacadaha ku jira ka cawdaan waxaa ka mid ah hablaha la jooga oo ay ka reebi kari laayihiin shisheeyihii oo had iyo jeer isku dilaan. Marka inanta cirdigeeda ka muhiimsan waxbarashadeeda, inay sharafteedu dhowrsoonaato, aayaheed iyo mustaqbalkeedu aan u dhaawacmin, waxbarasho ku filan way ka helaysaa waddanka dhexdiisa waxa ka barato. Weysada ninkaygu ma iga jabinaya, haa iyo mayaba culimadu way yidhaahdeen, laakiin qowlka daliilka badan waxa weeye
inaan waxba kaa jabinaynin, madaxa ma iska gubi karaa ama jirka meeshii xanuunaysa waad iska gubi kartaa, waase laga fiican yahay oo siyaabaha laysu daaweeyo dabku ku jira. Rasuulkuna wuxuu yidhi dawadu saddex bay ku jirtaa, fii shartati mixjamin wa sharbati casalin wa kayatin binaar, cabitaanka malabka iyo toobinka baalka la yidhaahdo iyo dabka la isku dhajinayo. Ummadaydana dabka waan ka nahiyayaa, oo dadka qaarkood ba aaminsan dabku inuu wax bogsiiyo, oo waa kuwa yidhaahda dabka iyo cudurku meel ma wada fadhiistaa. Marka walkayu aakhiru dawaa baa la yidhaah, waxa ugu dambeeya weeyaan dabku. Cimraan ibnu Xuseyn markii uri ma iskubaana, nebigu wuu ogolaaday inuu iskubo. Marka in la isku daweyn karaa halkaa laga qaadanayaa, laakiin laga fiican yahay. ninkayga kutubtii uu qoray ama kutubta guud ahaanba u taalla maktabadiisa hadduu geeriyooday ma bixin karaa, haddii agooni jirta maya, waayo kutubtu waa maal, waa xoolo, waa dhaxal, agoontii baa leh. Marka haddaad doonaysa inaad sadaqo u bixiso, qiime agoonta wuxoodii kaash ku sii, sadaqana u bixi kutubta. Laakiin adigoo aan wuxoodii loo celinin agoonta, ama adigu aanad u celinin dharkii odayga iyo kutubtiisii iyo qalabku ku shaqaysanaya iyo, lagama bixin karaa agoonta ilaa waa xoole. Haddii aan caado leeyahay moobaylka ama telefoonkan gacanta, qur-aanka ma ka akhrii karaa? Haddii iskriimka uu saaran yahay halkaa shaashadda uu kuu soo saaran yahay qur-aanku, mis-xaf kunbuu la mid yahay. Marka qaadistiisa iyo akhrintiisa midna sax maaha markaad caado leedahay. Laakiin marka aad ka qaaday iskriimka gudaha uu galo, xusuusteennu la mid yahay. Marka waad iska sigan kartaa. waxaana fiican ruuxa dumarka intaanay daahir noqonin ay caadada leedahay inay ka warwareegto kitaabka qaadidiisa iyo akhrintiisa sida culimada islaamku ay u badan yihiin. wallahu aclam. runtii su-aalu aad bay u badan yihiin, laakiin ta intaynu karno unbaynu sheekha iyo waqtigana waa ilaashanaynaa, tobankan aynu ku daraynaa inay noqotaba qofu inayaan ahay haddaan sariirta ku tukado macaadiba qof weyn oo hooyo ayaanahay, odayguna waa mushaki, waa mushaki acuudu billah, diintana wuu caaya subxaana allah, iyadoon baa laakiin tiri biilna ima siiyo, maxaan sameeya? ilmaha agoonka hooyada ama cidda tarbiyadaynaysa ma ulayn karaan ama ma dili karaan? xoolaha agoonta ma lagu qaadan karaa? ama walaashay ninka qaba ma ii noqon karaa maxram waqtiga xajka hadday walaashayna la socoto? gabadhu markay daahirsanayso dharka ay xidhan tahay ee aanay waxba ka gaadhin, dharka ma ku tukan kartaa oo daahir ma u yihin? markay ardaydu qur-aanka subcinayaan aayadda sujuudda, ma waxa ku sujuudaya un ardayga ama qofka akhriyaya, mise dhammaan inta barnaamijka ku jirta? qofka lacag ii dhiibtay, lacagtaasna aan ganacsi ku samaystay, lacag buu ii dhiibtay ammaana, kuma cadda ku shaqaysi wuri iyo ha ku shaqaysantoona, laakiin lacag buu ii dhiibay, lacagtii baan diidna ganacsi geliyey, lacagtii baa labalaabantay. markay labalaabantay, haddaan intii uu lahaana siiyo, intii kalena aan qaato, ma xalaal baa mise waa xaaraan? hooyaday oo dhimatay, allah u naxariiste, ayaa waxay samayn jirtay bisha ramadaan 4 iyo 10, bisha ramadaan bay intaas samayn jirtay. arrinkaa diintu maxay ka qabta? way xijaabka rasmiga ah ee gabadha xadkiisu muxuu yahay? keebaa fadli badan marka ilmaha yar loo wanqalayo in hilibkii oo qaydin la qaybiyo iyo in la kariyo? dahabka goormay sakadu ka baxaysaa? dahabkaasi ma kii ganacsiga ahaaba mise waa kii laysku qurxinayay? su-aashu may caddayn. su-aasha kale inahaasa ugu muhiimsan, su-aal aada u fara badan soo noqonaysaa jirta,
su'aashaasi waxa weeye waa duco iyo in la duceeyo caafimaad iyo balwada iyo waxbarashada iyo taana waa qodobada sheekh khaliil ayaynu siinaynaa ducada iyo kelmadda khitaamka sheekh ku soo dhawo salaada sariirta ma lagu tukan karaa ta sunnaha ahaa salajooga iyo fadhiga iyo jiifkaba qofku uu ku tukan karaa isagoo weliba kari karaya sarajooga laakiin ajrigiisi baa kala barhbaya hadduu kari karayo oo la fadhiisto qofku laakiin haddii aanu kiciddii kari karayn dee sariirtii iyo fadhigii uu iskaga tukan karaa siduu nabigu u fasaxay cimraan ibnu xuseyn salli qaayima failam tastadic fa qacida failam tastadic fa calaa jambi sarajooga ku tuka haddaad kari weydo fadhiga haddaad ku kari kari weydo jiifka mar walba kari kari weydaa ku xidhan ninkaygu uu shakiyaa diintu caayaa biil ma bixiyo balaayo dhan baad ku ururisay inay jirtiyeen karaan allaahu aclam haddiise waxaa soo dhamay ay jiraan waa musiibo weyn waxaanaan ku talin lahaa inaad waaniso haddii waanada u aqbali waayena dee ehelka la kaasho diintoo la caayaana kolley waa gaalnimo xaaskuna way ku furmaysaa xaaskii haddii uu ku celceliyo way furmaysaa mar walba culimaduna dee qaar ka mid ahle markaa diinta caayaabay kala tegayaan tanajazat ilfurqa qaarna ilaa ciddada la sugayaabay leyn almuhim waa mushkilad weyn markaa waxaad la kaashan doontaa ehelkiisa iyo ehelkaaga hadday waxba ka qaban waayana garsoorka arrin miisaan la weeyo oon lasfudaysan karin oo lagu wada noolaan karin waxaa hadduu saa u walaaqo saa daraaddeed meelahaasaynu ku talin lahay inaad la tagto agoonka ma la garaaci karaa marka waxyaabaha kale lagala quusto sida caruurtaada aad ula dhaqanto waad ula dhaqmi kartaa caruurteenna mar walba ma garaacnee marmar baynu wax yar ku dhufanaa wixii xumaa uu joojin waaye marka agoonka qaacidadiisu waxa weeye sida kuweyna aynu la dhaqanno baynu ula dhaqmaynaa culayskaara siin saari mayno iyo cadaad iskaara siina dayn mayno oo dee waa ilmo yaroo si aanu u ambanin lumin mayno ilaahayna markuu arrintaa ka hadlaya wuxuu uhi wallaahu yaclamu almufsida min almuslix agoonka markuu ka hadlaya alla waan kala ogahay wuurko ilmaha hagaajinaya iyo ka kharibaya marka kii hagaajinaya u danaynaya u noqo waa laga warwareegi marmarka qaarkood hadday kaliftana wax yaroon dhib lahayn waa lagu edbin karaa sida caruurteennuunbuu la mid yahay ninka walaashay qabaa maxram ma ii noqon karaa maya maxramka maxramkuu noqonaya waa ka xurmadiisu ma aaba tahay marka isagana haddii uu iminka ku furo iyada furo ay cadad baxdo dee wuu ku guursan karaa marka dadka kale mooyaane kaasi kuma noqon kara maxram haddii laakiin fitno laga aami yahay walaashaana ay la socoto waad iskala safri karaysa wax dhiboo kaloo jira aanu jirin ruuxa dumarka ah ee caadada leh dharkeedu miyuu nijaasoobayaa qof kale ma ku tukan karaa ma daahir ba haa waa daahir rasuulku wuxuu yihi subxaana allahi ina almu'mina laa yanjus qofka muuminka ahi ilaahay baa xumaan ka hufane jirhkiisu ma nijaasoobo haddaan wax ku dhacay jirin weysela-aanta iyo jinaabada iyo caadada iyo dhiigga dhalmada iyo waxaasi dee haddaanu dhiig ku dhacay ahayn ma keeno inuu jirhkii nijaasoobay shay xadath la yidhaahdo cibaadada ka hor joogsanaya uunbaa meeshii yaalla mooyaane ruuxaa dharkeeda iyo jirhkeedaba waa daahir sida la ogsoon yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa la jiifsan jiray marka ay caadada leeyihiin waxna may mu odhan jirin ama ismaydh ama aan ismaydho waxaa iyadana ku jirta haddii qur-aankii la akhriyayo oo qof akhriyayo qaarna dhagaysanayaan goobtii la sujuudayayna lasoo maro maka akhriyayuun baa sujuudaya mise kuwii dhagaysanayayna way la sujuudayaan jawaabtu waxa weeye dhammaan way wada sujuudayaan oo mustamica iyo qaarigu waa isku mid qofkan akhriyaya iyo kuwa dhagaysanaya labaduba waa isku mida way wada sujuudayaan waxaan hayay ammaano waan isticmaalay faa'iidaan ka helay yaa leh haddii ammaanadaa lagu fasaxay faa'iidadaadaa leh haddii ammaanadii lagu dhiibtay wadiicada ahayd aada isticmaashayna iyadoo aan lagu fasixin oo xoolo fara badani ay ka soo baxeen qofkii ammaanada lahaabaa leh calalyadi ma akhadad xataa tuaadiya in allaha yaamurukum an tuaadu lamaanaati ilaa ahliha ammaanada hayo ehelkeeda gaadhsiiya baa layidhi marka kii xawaaladda ama kii baanka ama kii bakhaarka ama kii dukaanka ama ruuxii dumarka ahayd
qofkii kaashka loo hayay ku yiri ii hay hadaanad ka amahan oo aad ku shaqaysan laakiin adigoo ka qarinaya aad iskaga shaqaysatay wixii ka soo baxay isaga leh wuxuu kaa siiyay un mooyaane hooyaday baa sadaqa bixin jirtay rabadaanta oo afur iyo casho allah ka aqbal haday dhimatay khayr badanna way samayn jirtay laakiin way kala duwantahay adigu waxa samaynaysa iyo iyadu waxay samaynayso marka adiguna sidaad aad u samayn kartaa sadaqada ama rabadaan ha ahaato ama khayrkeedba ha ahaato wixii wanaagsanna waa la iskaga daydaa dadkii ay siin jirtay hadduu rabadaantii soo xaadirayo imanayo ha ka goynayna si waa shay khayr leh oo dadku ay u barteen xijaabka rasmiga ahi waa kee waa ka culimadu ay idiin sharxayeen shuruudihiisa waa loo sheegay soomaa shuruudihiisa shuruudaha xijaabku waxa weeyaan inuu yahay mid jirkoo dhan wada qarinaya oo qoortii iyo gacmihii iyo cagihii hadday bannaayihin sida hooyooyinka qaarkood dee cawradii way muuqataa ha fahmeen hooyooyinka waaweyni in gacmuhuna cawro yihiin caguhuna cawro yihiin qoortanina ay cawro tahay markaa jirkii waa inay wada qarisaa ruuxii dumarkaa intan gacmaha laga faraxasho iyo wejiga mooyaane waa inaanu ku dhegganay inuu nefis ka yahay habla badan oo da'yar baa imika mootada iyo staylka ay samaynayaan isku dhejiya waa xaaraan waa inuu fadfaad noqdaa mid waasica waa inuu takhiin yahay mid adag waxaynu uga jeednaa wax cawrada ka muuqanaya aanu jirin jirka macnaha waa inaanu sifaynaynine mid qarala waa inuu yahay xoogaa qara ah oo jirkii qarinaya waa inaanu dharkii ragga u egayn waa inaanu udgoon lahayn dumarka gaalada dharkoodii waa inaanu u egayn thawbu shuhra waa inaanu ahayn maro isha soo jiidanaysa oo dadka kaa dhex saaraysa oo lagugu xaman karo shuruudaha noocaasee toddobada ah ama sideeda ah ayaa uu leeyahay laakiin wax sheegaya inuu isku yaalay inuu kala go-anyahay ma jiro waana mid isku joogana wuu noqon karaa mid laba qabana wuu noqon karaa kalarka iyo midabka waxaa muhiim ah shuruudaha ku jira inaanu dhalaal lahayn oo wirwurayn oo mid bilic loo isha soo jiidanaya waa inaanu ahayn laakiin midabku doonayuu yeelan karaa shuruuduhuna kuwaas weeye xijaabka rasmiga ah su-aasha kale waxayd hilibka walqasha ma in la qaydhinka lagu qaybiyaa fiican mise in xaafadda lagu cuno fuqahadu waxay u badinayaan xaafadda lagu cunaa fadli badan waana iska sii fiicantay dadka qaarkoodna in qaydhinka wax laga siiyo laakiin waxyaabaha ku fiican guriga in lagu cuno intoo lagu kariyo ayaa wanaagsan bay leeyihin fuqahadu waayo farxad weeye dadka kuu soo kordhaybaa ayaa lagu farxayaa marka in hal goobtii farxaddii laysugu yimaado oo lagu duceeyo oo dadkii ay wax ku cunaan ilaan dadka halkan imanaya way ducaynayaan akala dacaamakum alabraar wa afdara cindakum usaa'imuun wasalad calaykum almalaa'ika taasaa fiican ee qaydhinka qura in lagu kala diro waxa ka fiican in wax lagu kariyo bay leeyihin meesha su-aasha kale ah sikada dahabka dahabku hadduu yahay kan xaawalaydu ay isku qurxinayaan intuu doonaba ha gaadhee sika ma leh kii laakiin kaydkaa hadduu yahay sakaa lagu leeyahay waxaynu uga jeednaa dumarka qaarkood baa dhowr badladood iska leh laba saddex badladood bay leeyihin mid unbay gashadaa inta kalena way iska taallaa intaa taallo waa laga bixinayaa boqolkiiba labiyo badh boqolkii garaam laba garaam iyo badh ayaa laga bixinayaa dahablaha iyo aqaana sida loo sakeeyo laakiin ruuxa dumari inta ay mar xidhanayso inta caadiga ay ku xidhanayso dhegaha iyo qoorta gacmaha fargalladii shuuliyadii haba waaweynaadeen dhib ma leh hadduu laakiin dee israaf ku jiro khalkhaalkii cagaha iyo beelkii iyo waxaa waa laga bixinayaa wasiyaada kaas almuhim markaynu soo ururino ka laysku qurxinaya waxba sika laga bixin maayo qowlka jumhuurkaee culimmadu u badan yihin laakiin ka kaydkaa waa laga bixinaya iyo bedladaha iska yaala wallahu aclam.